مسؤولينتا وزارة دو حبرشادة سومالي لان او شير شرايد كو قبطي حفيسكا امتحاناتكا قرنكا ايا شيغي ان امتحانكا شهاديكا اي غالين تطبعاتكان ارديدا سومالي لان قدهان بالغة وصير رسميه وصوك قبقوبي وزيركا وحبرشادة سومالي لان ياسين محمود حيري فارطون ايو قدوميها امتحاناتكا داود احمد فرح او اي وهليان وزيركو حينكا وزارة داسي وحبرشادة ايا فافاهين كبحيي سيدي وكسور دمادي ارديد Somaliland ee sanadkan gashay imtixaanadka shahaadiga waxaana ay sheegeen in sanadkan wax dhibaato ah dhamaan gobolada dalka inaanay ka imanin iyagoo arrimahaasi faahfaahinayna waxay yiraahdeen ee saadka war haysan maanta waxay ino soo gabagabooday imtixaankii sanad dugsiyeedkan 2017-2018 oo aha fasalada 4 dugsiyada sare iyo fasalada 8 dugsiyada dhexe dalko dhan ee sidii nabadgelyo aan reportkii ugu dambeeyay imkana soo gaaray wasiir iyo wasiir ku xiga waxa weeyii haba yaraatee wax mushkilada ama dhibaato oo ka dhacay majra imtixaanadka ee waxa kaloo nidi sheegaya sanadkan inuu xiyaalo farabadan oo kaga duwanaa oo saad idu kuma ku tala bixiseen talooyin farabadan oo keenteen ayaa sanadkan imtixaanka aynu ku dabaqnay ee way wada fureen talooyinkii aan nagu soo kordhiseen maadaama oo sanadkan idinkoo ahayd oo dawladdu cusbayd iyo imtixaanku ay kulmeen runtii talooyinka waxa ka mid ah qoloyinkii dhagoolka ahaa oo runtii sanadkan aanu talooyinkii qaadanay oo awal libay ku qabi jireen imtixaanka caadiga ah ee dhex fariisay jireen afartii sidaa ku taliseen waanu yeelay waxaanu sameeyney signalkiiba lagu fahansiiyay awal qoraalka oo caadiga ah ee la geli jireen dabadeed afar bilood baa loo dhigay imtixaan gaarana waanu sameeyney taasina runtii waa ilaahay mahadi kadibna wasaaradda waxbarashada waxyaalaha soo kordhisay kamid tahay nasiib waraag waxa kale oo wasiir idin ku bishaareynaya sanadkan waxa ay sanadkii ugu dhibka yaraa imtixaananu waxyaabaha sanadkan aanu kusoo kordhinay wasiirka ka hadli doono kolleeyay waxaa ka mid ah inaanu sanadkan sanadkii ugu horreeyay ka dhignay oo aanu ka xidhnay social media oo aanu ka joojinay facebooka internetka twitterka whatsappka nooc kasta oo ay naga joojiyeen shirkadaha telecommunicationku wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka telecommunicationku ay isla gaareen in laga xiro 8 subaxnimo ilaa 12 duhurnimo alxamdulillah taana taariikhda Soomaaliland waa markii uu horeysay ka dhacday guul baan ku soo dhamaatay waxaanu rajayn doonaa in arday kasta uu ku talageli doono sanadka soo socda inuu imtixaankiisa u diyaar garoobo oo arrintaasi ay soo gabagabeyn doonto qishkii iyo internetkii iyo mobile-kiiba waxyaabaha kale aan ku soo kordhinay sanadkan waxaa ka mid ahaa inaanu ugu talagalnay arday kasta inaanu iskuul kasta ku qiimeyno iyo arday kasta ku qiimeyno edaabtiisii oo ardaygii ugu edaabta badnaa aanu siino darajada u sarreysa maadaama imtixaankii sanadkan qishkii laga ilaaliyey waxaanu ku soo kordhinay inaanu edaabta ku bixino wax waayo ee gobolada oo dhan waanu tartansiinaynay iskuul gobol gobol degmo degmo marka haddana si guud aan u eegi doonaa gabagabadina wasiirka waxbarashada Yaasiin Faratoon oo soo meeray shirkaasi jiraayid ayaa hambalyo u diray imtixaanka ardaydii gashay waxana uu u rajeeyay in ay dhamaanba ku guuleystaan imtixaankaasi soo kalena waxa uu wasiirku hoosta ka xariiqay in la tayeyn doono macallimiinta u dhigi doonta ardayda dugsiyada iyaga laftooda laga qaadayo imtixaan si ay u soo baxaan arday iyo macallimiin tayo leh warrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi marka hore waxaan hambalyeynayaa ardadii ama dugsiyada sare ha ahaadeen kuwii ka baxayay ama dugsiga dhexe ha ahaadeen ardadii sanadka kan imtixaanka u fadhiisatay imtixaankii shahaadiga u fadhiisatay waan hambalyeynayaa iyaga iyo waalidkood iyo mataqaanaa dee heladoodiiba waa dee waa guul marka aad marxalad waxbarasho laga gudbo badanaaba ardayga de waxay u tahay guul bay u tahay alxamdulillah rabbil caalamiin dhibaato badan lagama soo sheegin meelihii anagu wax kale maanaan qabanayn wiiga uu socday telefoon unbaanu ku fadhinay iyo iswaraysi iyo halkan ka baxday iyo halka ay ka dhacaysa ayuu sidan hal la yeelayo ayaanu ku jiray sidaa loo wada sheegay waxaanu ranti u mahadnaqaynaa dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay ee la wada sheegay ciidamada qaranka iyo maamulada gobollada saabada maxaati guddoomiyeyaasha degmooyinka cid waliba waa nalala hawsha waa nalala qabtay keligaya malihin oo guusheeda iyo wixii natiijo wanaagsane ka soo baxay
وامد قرق قدمي او وذا وذا حمد حسين شامع ستار تي في برقيسا.